sheegay madaxweynaha uu kursiga maalmihii uu ku fadhiistay in ragga uu codeeyey qaar ka mid ihi farta dhexda ka qaniini doonaan. Waxaanu ogaanay inay tahay beesha habarjeclo beeshuu markaa sheegay habarjeclo codkii uu ku siisay, laakiin xiliyaheedu uu ku yaalay madaxweyne. Hadday shaqaalaha tahay iyo hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday ganacsiga tahay, cunaqabataynta aad ku hayso habarjeclo way og tahay. waxaanu se adiga kulamaga yaabanina waxaan la yaabanahay nimankii Sacad Muuse ama awal ee guud ee heshiiskii garaadag saxeexay iyo kii balaasiri goobjoogi ka ahay. waxaan la yaabanahay sundaalkii guud waxa ay kuugu eegayaan maamulka sidan aad leedahay ee aad qasayso ee aad burburinayso dowladdii lagu soo tabcay ee Somalilan. waxaan leenahay wax laga qabto. saddex sano ayaanu iminka dadaaceerkeenay, waa badheedsantihiin, waa ku wada socotaan yagu arkaysaa madaxweyne ay kula qabanaysaane, annaguna waanu tashanaynaa haddaanu nahay beesha habarjeclo. ninkiina fdhulfdhulkanta kii sheegay habarjeclo way u bareedhay, aqoonuguma dhilay, weligee godhoomaha isaaq dhaguma noolay. lixiyokontankii gobolkaasi ahaa in dawada ka horreysa in habarjeclo way jiqiinay Sacad Muuse ama awal. waxaanu leenahay awalba waynu u bareednay yeelkeed burmudkiiyo lagamahan lahay buur la hoos galo awalla. waxaan leenahay sundaamadiinna, cuqaashiinna, codkarkiinna, heshiiskii garaadag iyo kii balaasan labadabana waa ka baxdeen, annana waanu ka bixi doonaa. waxaan ogeysiinayaa reer Somalilan dalku inuu marayo maanta meel khatara oo lagu tumanayo distoorkii kala hagaayey ee dadka kala jahaynayey ee hadday doorashooyinka tahay, hadday xisbiyada tahay, mid walba la doonayo in la jajabiyo, iyadoo danta laga leeyahay ay tahay inuu xilligu kordho oo kuruursiimu lagu laasto. taasuna mid wax ka soconayaan maaha. waxaan leeyahay xilliga daaya marka hore dalka fowdada aad iyo aad baa looga cabanayaa. madaxweynaha waddanka Somalilan u taliya aad baa looga cabanayaa, ama beelaha ahaato ama shaqsiyaad kale ha ahaato, meel walba waa laga cabanaya. waxa uu marayaa inuu xisbigii burburiyo Muuse Biixi inuu xisbigii kulmiye aw burburiyo oo aw mariyo halkii udub la mariyey maanta maro. ragga maanta jooga xisbiga caynkaa loo galaayo ee la burburinayo ee inaga faadhiya ay ka mid yihiin iyagana waa u ceeb. waxay libaaxii dibiga cunay, markii aan kii caddaa cunay ayaan adna ku cunay buu ninka maanta isla Muuse adigana waxbu kuu daynayaa. ee kuwii hore ee ka liidarsanaa halka la mariyey dee ha eegeen waxba yay u nacamlaynin. waxay gashin inaan ku leedahay haddaan galabta daaqayso ma gafina arnigu waa gubtaa ama gariira. habarjeclo taariikhdeeda iyo Somalilan halka ay kaga jirto waa la ogyahay. haddii ay isu soo taagto maanta oo cadaawad lagu beero waxba laga haysan kari maayo. ballankii ay qaaday ayay oofinaysa. waxa aan leeyahay distoorka Somalilan yaan la burburin. wax kale oo imika aw Muuse la hadhay ma jirtee. distoorka inoo yaalay ee ina hagaayey haddii aad burburiso dee cawaaqib xumadu marba ninka gacanta ku haya unbay ku dambaynaysaa. habarjeclo waxaan ugu baaqayaa anigu aniga beeldaajiyo gobolka Togdheera shir baan ugu baaqayaa inay isugu yimaadaan salaadiinta xilliga samayn doonta. magacaygu waa Aaqil Ibraahim Cabdillaahi Warsame, aaqil ka mid a aaqilada gobolka Togdheer. waxaan leenahay midani madaxweyne hawshii aad lahayd waad ka baydhsan tahay, aad iyo aad baanu maamulkaaga uga cabanaynaa ama u dareensanay ama u aragnaa qalloociisa. wuxuu sheegay madaxweynuhu kursiga maalmihii uu ku fadhiistay in ragga uu codeeyey qaar ka mid ihi farta dhexda ka qaniini doonaan. waxaanu ogaanay inay tahay beesha habarjeclo beeshuu markaa sheegay habarjeclo codkii uu ku siisay, laakiin xiliyaheedu uu ku yaalay madaxweyne. hadday shaqaalaha tahay iyo hadday dhaqaalaha tahay iyo hadday ganacsiga tahay, cunaqabataynta aad ku hayso habarjeclo way og tahay. waxaanu se adiga kulamaga yaabanina waxaan la yaabanahay nimankii Sacad Muuse ama awal ee guud ee heshiiskii garaadag saxeexay iyo kii balaasiri goobjoogi ka ahay. waxaan la yaabanahay sundaalkii guud waxa ay kuugu eegayaan maamulka sidan aad leedahay ee aad qasayso ee aad burburinayso dowladdii lagu soo tabcay ee Somalilan. waxaan leenahay wax laga qabto. saddex sano ayaanu iminka dadaaceerkeenay, waa badheedsantihiin, waa ku wada socotaan. yagu arkaysaa madaxweyne ay kula qabanaysaane, annaguna waanu tashanaynaa haddaanu nahay beesha habarjeclo. ninkiina fdhulfdhulkanta kii sheegay habarjeclo way u bareedhay, aqoonuguma dhilay, weligee godhoomaha isaaq dhaguma noolay. lixiyokontankii gobolkaasi ahaa in dawada ka horreysa in habarjeclo way jiqiinay Sacad Muuse ama awal. waxaanu leenahay awalba waynu u bareednay yeelkeed burmudkiiyo lagamahan lahay buur la hoos galo
waar saaxib maxaad noo kicisay riyo wanaagsan baan ku riyooday ku riyooday shirkaddii telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahdo kaafiya oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso kumaad riyoon ee waa run hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland tayo waa telesom